dufcadii ugu horreysay ee xujaya ayaa gaadhay dalka Sacuudiga, waana markii ugu horreysay tan iyo markii uu dilaacay cudurka safmarka ah ee coronavirusku. 380 xujaya oo ka yimid dalka Indonesia ayaa gaadhay garoonka diyaaradaha ee Amiir Maxamed bin Cabdulcasiis ee magaalada barakeysan ee Madiina, sida ay ku warantay wakaaladda wararka SPA. Sacuudiga ayaa 2 sano ee lasoo dhaafay ku xadiday gudashada waajibaadka xajka xujayda gudaha sababa la xidhiidha faafitaanka cudurka COVID-19. 60,000 oo xujaya ayaa gudatay waajibaadka xajka sanadkii hore, marka loo eego ku dhawaad 2.5 milyan oo gudatay sanadkii 2019. Sanadkan waxaa xajka ka xaji doona ugu yaraan 1 milyan oo xujaya oo ka kala yimid daafaha caalamka. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.